السلام عليكم ما أنتوا حايماني إن أنكسر قيب قراني وهالن كيمد إن مناسبة لقول حساي وحيابي وسمية أما وحيا هولي وقبت إنجنيري سو أنتي ونالا وحلينا الله ونحرسته إنجنيري سو حال الشيء إنه واحد بدن قبتي وحيابها وقوم يمسن وقبتي وأنا قاعد أدرينا وحيا هاين إن عاد ياس براها وآدي آد وقط وقط تدالي سيدا أيق قيب قادنا هاي تبلس كودنك وحكلا وآد وقط قيب قلي أما آد وقط أدرينا هاي إن دمر كنقطان دت كم إذا دت كهولا قبته وحان أجن هاي إن قبل كأكله شقالها قبل كآد وبناين أو معناها دمر آد بدنا كجرين دت كديسيبل كأو آد ودنين شري دت كأي دي بي كآد ودنين شري لأن يرد إسبورت كآد ودنين شري مركب ما أنت وح بدنا يلا شيء وحوي جنريريسو الله أون حرز دت بدنا ودعي وحوا هاني نادي آد ومعناها وجوسو شيء دت كأنه وح قبته ربنا مجال مقدشين ونقطة مجال آدي آد وقبسته أو آد وقربون وما سنتي بسم الله الرحمن الرحيم أنا وليمان صالح لون يقان ليبان نوع أنا قدومي شالد دياس بري يو كي أنا إكسيكتيف دايركتور أوف دوديبان إنترناشونال يهبل سومالي تياتر جروب وحان هالكن سكوني من المانتا تعسي أنا تعسي دينو هلدي يقرابة دي وكتجي يو مقالة من لندن برشدي صاحبة دي وكتجي ورليت ماير مع إنجينير يريسو إلهو نحرسي شالدي فردوس الله كورابيو كعنك حقدر بعد شيء وحان دوني هالكن أنا مارتي أن كودي رجل لدت كي نايت لدينا إن أنا نيجبين ona culays inay jibno ku noqonin dhibaatooyin dhacday iyo maartii dilka xaqdarada ee lagu maartay lagu dilay walaalkeen waxa muhiim ah in la muujiyo in aan legacy-gisi ay hore ka sii socoto oo hawshiisa halka laga sii wado gaar ahaan waliba waxa la hanan anigu aad u xiiseeyo umadeena iyo taariikhdeena iyo soo jireenkeena iyo maartay ka turjumaysa oo ah in la dhowro bartilmaameedkii magaaladeena caasimadeena ay lahayd maartay aan wada garanayno iyo dhukeena qadiimiga ah إن مارتك وحي قعنتا وحي شعب كده حيي بلشدة أي وضلها يد سوماليد محاد بلشدة لأن أوبت كين عد والباي وضلها ين إن قعنتا برايفت كاج الشيء إن لقسو عليو وحيلها مارتي وكل هنا ماركن وحيلها سكمة ده هيد نين وحاترولي هيرو آه وأنا يدن مارتي نو آها هيلديلو ونو كل في مارتي إن أنا ود كين نفط نو هرنو وأنا أمني ما دنو حتى وحن حسوستا دير جلنتيسا inaan ku inkaarjkareysanay inaan nimaadna meesha ana wafti dhan aan wadano waa janebiya dowlad dajka wasiirada ministeriyada dajka ahayd investors fara badan adigu hididilaas aan ugu jirtaa marka ma rabo maanta because ka baxay meesha inay maartii taas dhamaato we come in hammer hadii nolosha ilaahay nagu simo soomaalina anaga iska leh ubadkeena iyo mustaqbalkeena ayaa iska leh wadankan anaga iska leh cidna uguma cabsanayno uguma baqayno cidii nagu soo duushay ilaahay baa jawaabtooda siin doona وما سنتين السلام عليكم هبين وناكسن رنتي عاوة أنه مرغيسن وحي مرغتين اسكو بدش فرحات تيرانيو أوين وحي اسكو قصن وحي رنتي لسوكو بكرماهن عاوة حان آدو فرحسن إنو تعسيدي يمرغدي نلقي بسداء نغلا سوقيب غلي ماير كي لندن سدي خان أساقنا آدان أغم هاد علنينا وحان كل هالكا أغم هاد علنا دمان جاليد سوماليات ملك استيق جوغان قوبل إيه دقمو سيدا معناها أغا سوقيب غلين أيغو تيرانيسن أغلا قيب قاتين special family engineeriis oo gudoomiyaha ee gobolka naxariista janaalaha ka waraabe waxaan idin leeyahay aad u mahadsantiin mahad ha idin ka gaarto sida macnaha aad u soo garab istaagteen family-ga aa ummu jiseen macnaha xanuunka ay idin la taalo iyo tiirayada maanta gudoomiyaha idinta waxaan leeyahay gudoomiyaha engineeriis oo madhiman wuu dhuntay maxaa yeelay taas waxaa idin cadeyn kara inta Soomaali maanta u taagan ee la dhahaysa haloo duceeyo faatixada haloo akhriyo mid kale waxaan idin ka codsanayaa anoo ku hadlayay magaca family-giisa ku hadlayay magaciiga magaca community-ga Soomaaliya in aad iska cafisaan qof walba ee maanta intaas iyo in la eg waa la isqabtaa carabi ilka isqaniina u qaada xumaan ama caloosh wax ugu hayo waxaan idinka baryayaa idinka codsanayaa inaad cafisaan cafi iyo masaabax faatixada oo akhriya wasalaamu calaykum inna lilaah wa inna ilaahi raajicuun runtii maanta waxaan kasoo qayb galay roordiiqii aan u sameynaynay walaalkeen injineer yariso oo runtii ah shaqsi ka tagay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastaba ay joogto khaasatan magaalada muqdisho runtii maanta waa laga hadlay waxyaalihii uu soo qabtay ilaahay waxaan ugu baryaynaa in uu jannada ilaahay ka waraabiyo yariso kale micnaha shaqsi wuxuu ahaa ingiriiska nala degan runtii aqoon u lahaa aan aqoon isku lahayn marka ilaahay ha u naxariisto waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan soomaalida ka soo qayb gashay khaasatan reer london iyo
دوق مقالة لندن صديق كان أورنتي أسرع نتيسة إن حسي تاريخ ديسة إن وحنال كان تعسي قارة أدرى يا دمان أهل ذي إقراو ذي وكجيريو ذي قاسة عرتيسة وما تلكان أي جوجن قبليسة محمد إلى وحن قبرينا إنه إلى جنة كورابيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن ما تلكان السجون يمد إن تاون هول كا إن مقالة لندن كاسو ما ت إن ماركتي lugu xusaayay taariikhdi iyo wax qabadkii ilaahay uu naxariistay ee maayarkii ee muqdisho ee duqii magaalada engineer yariiso allah uu naxariisto iyo dadkii la dhintay ee kulligood u soo wada halgamay wadanka oo maareeyay wadanka wax u qabanayay ee ay kamid ahayd walaashay ee sabax asad oo ahayd gudoomiyaha degmada abdacasiis iyo intii la dhimatayba waxaan naxdina maalin walba maaragtay dadkii wadanka wax u qabanayay in maaragtay inta la xasuuqo oo maaragtay la soo aaso oo maaragtay dhowr bari la wadooday inta in lagu iloobo marka waxaan u maleynayaa maaragtay inayna tan mid la iloobi doono ayna marna ahayn marka maanta taariikhdi iyo wax qabadkii engineer yariiso ayaan meeshan ku xuseynay marka intii dhimatay ba allah u naxariistay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi ballaaran uga gudbinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan qoyska uu ka dhintay injineerkii walaalkeena cabdiraxmaan cumar cismaan anigo ku hadlay magaca abwaanada iyo fanaaniinta soomaaliyeed waxaan leeyahay allahu naxariisto halkan waxaa inaan ka jeedo tix yar oo aan ugu talagalay gudoomiyaha oo aan idhi halyey qaran buu ahaa xishood iyo asluub huwan hoggaan buu wuxuu ahaa hufan oo naxariis badan nabaddana u hiisho ishu haybto meel dheer uga soo hilowdo higsi lagu yimaado la hurayninin buu ahaa miisaalkii la helin buu ahaa hayb hayb qabiiliyo hiifi jiray qabyaaladda huwan jiray cadaaladda dulmanaha la hakradana kumaba xelan hunguri oo mas-uul u helan buu ahaa ilaahuu yariiso u naxariiso hawsha reerkiisa ku aadan ubadkaa ka hidaraaco tacliintii hanuunkiyo hagaag u tarbiyeyntana aabbaha muntir uu ahaa allaha weynoo halka ah ha kaaga hebeeyo jannada hooy aad ku faraxdood misna ku ilowda ha gardaamadiyo dhagartuu cadowgu kula helay iilka aad u hoyatidna geed higil caleen loo hoobaanta aad ka gurato habsami ugu nasato kaaga yeel aad baad u maasantihiin asalaamu calaykum amaan caleyaal yarahdaa bristol ka imaada ilaahay samar iimaan aan naga siiya injineer yariiso iyo intii dhimatay july 24-kii ilaahay isa u naxariisto faminkiisana samar iimaan ka siiyo injineer yariiso legacy deer oo ka tegay maxaan yeelaa wuxuu ahaa qof uu xaquuqda isa haweenka u dagaalamo dadka disability u dagaalamo dadkiisa masaakiinta minority discrimination lagu sameeyo xaquuq siiyo ahaa voice siiye allah u naxariisto legacyisana insha allah inaa continue gareyno waaye inaa hubkeena iyo waxaas ka stop gareyn inta waaye maxaan yeedaa gacan iisa maxaan yeedaa kartana dishee ilaahay iisa maxaan yeedaa uu naxariistay inta dhimatana allah uu naxariistay insha allahna we're not gonna give up bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun maanta waxaan ku sugannahay city hall waxaan isugu nimid munaasabadan aan ku xusayno taariikhdii walaalkeen engineer yariiso runtii aniga geeradii engineer yariiso si gaar ah taabanaysaa engineer yariiso waxaan isbaran runtii muddo aad u dheer wuxuu ahaa aan isku baranay aan wada ciyaarnay markuu London soo galay ciyaarta kubadda cagta wuxuu ahaa nin ciyaartooy ah wuxuu ahaa nin caaqil ah wuxuu ahaa nin activist ah wuxuu ahaa nin mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkooda gacan ka haqdaran ayaa dishay waxaan leenahay ama ilaahay uga baryaa inuu ilaahay ka waraabiyo jannatul firdowso wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aniga oo magaceyga ku bilaabaya mareekani axmed keenaan waxaan aada iyo aada iyo aada maanta aan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timid allah u naxariisteen marxuumkeena injineer cabdiraxmaan cumar yariiso waxaan halkan maanta aan loogu sameeyey oo uu ka soo qayb galay maayarkii London tacsi iyo baroordiiq loo sameynayay engineer Nariiso allah u naxariistay inta aan ka aqaano wuxuu ahay nin naxariis badan wuxuu ahay nin haweenka u roon wuxuu ahay nin baahida ka jirta magaalada London markii uu ka shaqeynayay Ealing Council uu ka shaqeynayay ninka keliya oo wuxuu ahaa ummadda u gargaari jiray khaasatan Soomaalida ilinku nooleed
ما شاء الله إلهي نحريست الجنة هك ورابي دم بجسي دم بوالدين تيس الله دافع النجنة وأسود دعيني ما أنتن الدعاء في عن أياهل كان وغدا عضي إن شاء الله تعالى إلهي جنة فردوس هك ورابي حفلة دني واحد حفلة رنتي مجتمع صومالية وضن كان إنجليز كما قال لندن ولي بقى يسوي مادين سأ رنتي وش كيان نرشي أن إنجنيري ريسو ورنتي هلي قرن أو وح بدن كبدلي نرش ومادة صومالية أما هالنقطة هل كان إنجليز كمر كوتشوجي أما هالنقطة الصومالية أن دت كان ما أنت ماشي يسوي مرنتي وحي كحل لأنه هاي فلان قيان ولا لكن إنجنيري ريسو ونقب حياتي ربع أتمية سيدا أيام أسي ودنا شقدي ونعكسنيت رنتي بلاوي مركا رنتي حفلة دن واحد حفلة بلارن وضد دون الصومالي تسوي مادين والله قيب قادنا أيو أن سيدي لوس وبنقلها ونجي يشقدي وقبتي أن الله ونحرسته أن عبد الرحمن إنجنيري ريسو وحنا سيد أركيز كسو قيب قلي أن مضحضة مجالة لندن يدمان حبناها كده دون بلشة ضد الصومالية ده تجن مجالة لندن صديقا رنتي آدي آدي وقت عسيي qaranka Soomaaliyeed umada Soomaaliyeed iyo wariba caasimadda umada Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka ku timi oo ahaa inay waayeen haliyay runtii markasta u taagnaa ee horumarintooda wuxuu kale oo aad iyo aad u qiray runtii shaqadii wanaagsanayd oo qabtay injineeriyiisu markii uu joogay waddanka Ingiriiska iyo wariba shaqadii uu ka sii waday caasimadda umada Soomaaliyeed ee Muqdisho.